wakiilayaasha bayada ee xabka guud ahaan gobolka Sanaag way weheliyaan madax dheeqameedka gobolka Sanaag ayaa shir jiraayay oo si wada jir ah ugu qabteen magaalada Xeergaabo waxay ku eedeeyeen gabadha Janibo oo muddo koor soo gaadhay gobolka Sanaag taasi oo sheegtay in bayada gobolka Sanaag ay tahay mid bugta isla markaana u baahan in la talaalo lana xayiro muddo iibkeeda waxaana milkiilayaasha bayada iyo madax dheeqameedkan sheegeen in bayadoodu waxaanuuna aanay qabannin isla markaana iibkeeda la joojin doonin iyagoo xukuumadana ugu baaqay in gabadhaasi dalka laga masaafuriyo aanayna imanin gobolka Sanaag waxaana iyagu arrimahaasi ka hadlayay hadaladoodii kamid aha waa ka dagaalan ma taa ugu dambeysalli wal xiraya utbaashini waa loo soo dhigtay waa loo soo biyo dhaansaday maxaa la yiraahdaa meel kasta biyo la tegi karaa oo cid tegi kartaa ma jirto qofka ka soo horda yuro ama hargeysa buurahan galo yiraahdo beeyadan ka waramay waa qof mashaariic kale sitoo nabadgelyo xunuu sitaa weliba la burin maayo waxa la waxay qabtaana ma jirto gabadha la sheegayay ajnabiga ah ee sagaalka goor iska soo toban noqotay ee marba meel tegaysa ee wax allaale iyo waxay u socoto aanan garanayn ee marba af ku hadlaysa ee hagaagila ee maraykan ilaa somaliland isaga dab qaadaysa iyo iyada iyo wixii la socda ee la macaba waxaanu leenahay naga jooga adin ma baahnin xukuumaddan uga dacwoonayna dadka samaha jecel baan uga dacwoonaynaa gabadhu intii hore waxay ku soo noqnoqotay fuleenka gobol Sanaag waxaa mar walba sheekadeedu ahayd cid baa sida tan yeelaysa sidii waayeelka horeba u sheegay waxaanu leenahay gabadhu waxaan u sheegaynaa maamulka gabadha hore annagu xuma kala iibsan fuleenka cabaatin ka yimi oo loola cawday oo adduunka la weydiistay dhakhaatiirta ma jirto waxaanu ka muujinaynaa haddaanu nahay waayeelkii ama hantiilayaashii xabkaha iyo fuleenka gobolka Sanaag jiid kastoo ay ka soo jeedaan annagoo inta maqanno wakiilka ah waxaanu halkan qaylo dhaan dheer ka dhiibaynaa oo gaadhsiinaynaa cid kastoo ay khusayso hadday xukuumad tahay hadday shirkadaha beeyada tahay hadday cidda doonaysa inay khalkhal geliso horumarka iyo dhaqaalaha xabkaha iyo fuleenka ee soo jireenka ah ee ka jira jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaanu qeyr dhaan dheer ka gaarsiinaynaa haddaanu nahay hantiilayaashii inay xabkaha iyo fuleenku ay nabad qabaan inay dalka dhaqaalaheedii tahay inaanay waxba qabin waxaanu leenahay waxa dhiilo anaagta ajnabiga ah leeyahay halkaysay soo socota oo waxay ku socotaa beeyadiina waxaanu leenahay beeyada dadkii lahaa oo dhan baa fadhiya waxaanu leenahay haddii ay naataasi noo timaado dadku diyaar buu u yahay dhibaatada laaka inay iska ceshaan dowladda waxaanu leenahay galaadu daama la qabtaa maadeeda daba la qabto male ha nagu soo berito marka wax dhacaan baa ordi doontaan odhan doontaan maxaa meelabla ka dhacay waxa dhacayo diyaar loo yahay oo nin kastaba aanan qaban karay nabadgelyadeedana aanan ka mas-uul ahayn innagu hadda inay gobolka Sanaag waxaynu caan ku nahay xoolaha iyo beeyada waa ogtiina xoolihii waa la xidhay wayna dhammaadeen abaar baa marhisay sannadka markii ay ugu darayd waxaan markhaanti ka ahay inay dadku ku baxsadeen buuraha markay ka dhaceen raashinkii loo keenay beeyada maantana waxa loo socdaa waxa weeye in iyadii la dabar gooyo waxaa laga hadlayay beeyada ku saabsan ee rag iska lahaa waa kuwa ragga rag beenta u sheegaya caalamka usoo sheegaya odhanaya beeya cudur qabta oo beeya lasoo talaalaya adeer beeyada iyadu cudurnuma qabta mana la talaali karo ninkii uu imanayona bal carkaala waxa weeyaan nin walba xeradiisa waxa ku jira isagaa ka mas-uula laakiin markay dibadda usoo baxday soo go'do ayay wakaaladda beeyadu ku shaqaynayday iyo bacmisa ciddii markaa aan u aragno inay dani noogu jirtaa baan ka iibinayn aragtideena hadday inteena dhab tahay dadkii la halka jooga inaynu beeyada u heegan nahay si qoto dheer iyo si mugluba aynu doonayno taageeradeeda iyo waxkafagadkeeda adeerka inaka aynagu filan gabadhan waxa ku filan dee hadar kacanna dowladaasalahay fikirkan ay maanta la yimaadeen waa ay dhiilada ku sheegeen soo korodhay horta beeyada waxaa la yidhaahdo waa wax ilaahay ku malaysay gobolka Sanaag
وأنا أقول إن أي كتر طلباته يحاسب نمو بضل أي ضد بضل كوهي عدو بضل إلا ذلك الله يسيب عليه ما أنت وحا الله صورتي وحوية حقية فلنتي أنا قاعد نجحري كتاني متلتو عدو من كتاني متلتو عدو أتمادنا واجب كذا أن ورينا حكومة وحلين هي أن لقد جوجيو دادك عدبك نقوه دا يا حبكها يجي يدتي يدو صورتي دكي وحق لكم ما بحسن عباره وحق بحسن وحوية حبكها يفلنكا برخد محمود جدي بولشة تيفي مقالة عرقابو.